Logo da La Aurora. Nur guys, pata nahi kya dab sahab aapko salaam hai. आप करें ना ऐसा या आप थी आपका उनको सलाम है पहले का हाल है Waka aanake noora
malade somado cuchaanahe ola ala kaaka qorta ma ku dubanay garada ana haga ma soo jeedin waa Dukuna sharta ugu deeqa bila alaykum Nanta laiyara Namale satumayo Ayadi gati ganto Tabaku adaisu Nanta laiyara Namale satumayo Ayadi gati ganto Namati ni hataba ola laya Sharta ugu deeqa Balaayey baa sii sheedan ab Soomaalida ma seenay Saratiil choobaba waan ku gudda dabay ayga dheer ka xidhay gudahaan bulshada Soomaaliyeed bay ka cusatay aad iyo aad baan idin salaamayaa waa Cabdisanaan Jitalmaan wadaniga Soomaaliyeed wadaniga Reebrocco xidigtu malaa in yar bay yara khaldan tahay soo dhawaada dhammaan tiimba qaabay tabaan anuu horta umadeeda Soomaaliyeed la ku sugan tiin aad iyo aad baan idin jecelahay waa Cabdisanaan Jitalmaan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا على الورد سوغانتا إيو ميريو هو واحد كقيب غاتان با وعي قلنت إيو برارو جنتا ومتا صوماليد وايو أنيقو عبد السلام والكا كليقي ولا على الكاه اللي إذي كون با أنيقا إيه إهلا إيه قرابا وحوم با إهل كيا تتكانا فقاني سوحي لاركاية نميدي سوچيدو أنيقو واحد ورالا ديا shirkare inta aniga halka ay shirkare sunba walaalday laakiin kooy haasta walaalayaal walaaladay ma kooy daawanaya qaar way soo daawasho tagaan qaarna wax iga raadinayaan ma garan karayo laakiin waxa ehelkay oo qaraabaday ah oo walaaladay oo Soomaaliya oo xalaal aan jecelahay waa kuwa ee barnaamijka faafiya hadan inta kasoo gudbo horta dhamaantiinba bulshada Soomaaliyeed walaal Soomaaliben luqadan kooda hadalna isku sinjibeen isku kala rubeen ma kala fiicnin
dhammaantiin ba walaaleen gobolkan dunida kasoo jeedin gobolladii soomaaliyeed oo dhan bayn kasoo jeedin marka iga raali ahaada horta cabdisalaan jentlemaan waxaa laga yaabaa caawa mar hore life baan soo galay runtaa fiican life-kii aan soo galay walaaleel waxa iga soo cawday oo runtii igu dhigtuur waana tuurayo demawaarka doontaanba dadka aanu isku nahay gobollada ama waqooyi galbeed ama gobolka togdheer iyo gobolkan iminka igu magacaabeen saaxib ayaa iga codsaday cabdisalaan jentlemaan caawa waxbaad khalatay tuurba waaban tuurayba walaalayaal raalli ahaada laakiinse nimayaa iyaga iga gardaran markay iga gardaran yihiinba iga raalli ahaada walaalayaal iminkaba an waxma khaldayba waay gebigeygiba walaalayaal sas baa laga qaadayba hadduu cabdisalaan jentlemaan afkaa kala qaad oo waadban kuu salaamaya ou lifeba soo galaba wallaahi qaar baa walaalayaa daba socdaba gebigeygaba saasaalaylaan skuweer baaba laga hayaaba war waxma khaldayaba si caadiyan la hadlayaaba warnimayaho labiyo siddeetan guurtii ayaa samaysteen waxaa samaysateen 12 baarlamaan yaasin ninkaasi fiidneen buu joogaa waa walaalkee waan jecelay waa nin ruqooye magaciisa halkan aan ka reegaya walaal yar iga raalahada idinkoo raaliya yaasin walaal aad iyo aad baan ku jecelahay waxaad ugu ti fiidneen baa joogaa waad gee qiiraysiisaa waa maalin dhaweyd waan ka hadlay soomaalinimada waxaad ugu tidhi gabadh fiidnaamiimaba ayaa waxay ka dhacday fiidnaam walaal waan garanayaa caasimadooda maniila la yidhaahdaa jabhad baa ka dagaalami jirtay la yidhaahdo new jabhadi muslim bay ahaano new walaal cadaa ii soo sheegi doona abu safiwaan meel loodhan jiray yaasiina walaalkaa igu soo qor anugu waa nimid nin taariikhda la socda baan ahay laakiin adaa iga xariifsan halkaas ayaad waa walaal shakiga waan iska daynayaa walaalay shakiga iska daa baa igu tiri dee qaar baa meel la soo hadlo walaal qaar baa igula shakiga iska daa ismaaciil daalahaaba walaalkii waan jecelay laakiin anugu walaal shakiba kama hadlo inoo sharkaraya waayo qaar badan baan walaalisaynaa yaasiin cadarkayn fanaanadiwada yaasiin walaal waxaad ugu tidhi waxaan joogaa meesha la yidhaahdo fiidnaam caasimadeeda maniila new jabhad baa ka dagaalami jirtay muslim bay ahaayeen oo dhirtiisu way keysin jireen oo waxaa la odhan jiray filibiin miyaa ka shaqeeya waa yaasiin okay waa nin baalka niu ninkaa soo qoray waa free free dhaay wallaahi ninkaa waa sheegaya mustafe ilmi afras waa fariid anugu walaal dadkaasaan jecelahay waa dadkaa taariikhda haya ayaan jecelahay abu sayaaf baa leeda fiidnaan miya ma walaal jabhad abu sayaaf leedaa ka dagaalami jirtay jabhadaasu jabhad muslimna bay ahaayeen anigu waan taageeri jiray anigoo intan ka yar oo bal qiyaas waxaan joogay meesha lahaday yiriwey itoos 1999 by that time I was 17 years old 17 jir baan wallahi waan taageeri jiray abu sayaaf waayo jabhad muslim bay ahaan abtunnowna way dagaalamaan iminkiina heshiiyeenin kale yaasiinka filibiin jooga waa dhirtiisu way keysan jireen ayaa noogu warrami doona intaasoo dhan ka kaca haddaba walaalayaal soomaali haddaana cabdisalaan jentlemaan walaalkiin baana aad iyo aad baan idin jecelay abu sayaaf baa walaalahdaa aad iyo aad baan idin jecelay qaar baa waxay igu dhahaan waa riyoonaysaa ma riyoonay walaal anu reyalitigan ka hadla reyalitiga iyo dreamkuna waa different war waxaa aad iyo aad igu jirta bishaara jaamac cali inoo sheergaray walaalay bilaa calaykum asxaabtaadana kuwa faydgaray waxa weeyaan waa ee geesiyada reer buntland anugu waa jecelaa hablaha soomaaliyeed o intaas weyna qaaliya waxay kasoo jeedaa reer buntland aad iyo aad baan u jecelahay waayo hablaha soomaaliyeed meelay joogaanba waa gumanimo way jecli waa ku cataa caawa lifekiiga tuurayba waxaan joogaa fiidnaam waar walaal sori fiidnaam baa joogtaa sori sori yaasiin waxaan ku moodaya filibiin fiidnaam halkan aanu ku wada dhigan jirnay volonse luqadda faransiiskan ku wada dhigan jirnay
fiinnaamta walaal sheegayso bal aan caawa markhaatiga ifur waxaa gumaysan jiray faransiiska soomaaliya beenbadnuuse fiitnaam intaana maraykanka iskalin koor faransiiska gumaysan jiray wallaahi waxaan wada dhigan jirnay iskuul la yidhaahdo ccstan wada dhigan jirnay oo magaaladan ku yaalla oo lagu magacaabo dee faransiiskii luuqadda faransiiska ka dhigan jireen shuzui soomaali waxaa boqdo foranse baqla foranse waxaasaan wada dhigan jirnay aad baan ku salaamaya okay caawaale waxaan usoo galaa daba leefka marorena waa soo galay marka hore waa layga tuuray dadkaygu walaaleen anuu ma nibici dhammaantoodna waan ku soo hayaa walaal dhammaantoodna ma wada xuma laakiin qayb baa xuman qayb baa xun yaasina walaa warunta yaasina cali aadba faransiiska gumaysan jiray waayo hablahoodana halkan wada joognaayo duqo waaweynoo ee ka yimi fiidnaam allah yabaarik waa dad fiicanoo briis yar bay karistaanoo maalin baana lagu dhigo cunto soo sameeyo briis yaroo kanuun lagu dhex kariyo wax noocaas ay soo sameeyeen anigu calankayga sensity soomaali baan ahaa waxaan soo sameeyey kaluun iyo briis wax noocaas walaalayaal caawa life baan soo galay lifekii haddaan soo galay waa layga soo cawday waan tuuray beenaale n kaa maba garanaya kaa maalin kasta beenaale igu dhahda horta nimi meed igaba daalaynba igaba daala anu waa sagan isaga dooyaaba waayo iga raali ahaada ama iskaba daaya walaal waan arkaa commentiyada wax noocaas oo ka maba daalayaba okay dad baa walaalay ila soo tiriyey waxay ugu dhacay sagan gentlemen soomaali soomaali baynu hargeysan kasoo jeedna burcayn kasoo jeedna waxaynu nahay dadkii soomaalinimada keenay qof halkaa kaa soo maaga walaal hau joojin haye baan ku ihi anuu soomaalinimada waan jecelay gobonimadana waan jecelay soomaalinimo isma nibaca soomaali oo dhanna waa andi nacho ama xaaradu waxay taadaa andi nacho soomaaliduna waa andi nacho ama boosaasaa kasoo jeedo ama garwaa kasoo jeedo halkaa howlahaaga ka wado okay baan ku ihi waxay iga codsadeen igu dhahdeen inuu leefkaaga hore tuur waayo waxbaad qalad way baan ku dadka qaar baa igu dhaahda cidna uma joojiyo cabsaan jirtama waanu joojinaya anugu dhammaantiin walaal waan jeclahay haddaan ku khaldamo reer puntland waan tuuraya haddaan reer galmudug ku khaldamo waan tuuraya haddaan reer somaliland ila balaayadan walaalnimoba inaga dhigaya haddaan ku khaldamo waan tuuraya haddaan khaatumo isteed ku khaldamo waan tuuraya hadda waaba gwaana gaadhiba haddaan ku khaldamo koonfur galbeed waan iska tuuraya haddaan jubbaland ku khaldamo waan tuuraya dhammaantiinna xaal iyo boolajiis hablaheeguna way wada qurux badan yihiin raggeeguna waa wada fariido hablaheegu dhammaantiin walaalayaal waad wada udgoon tihiin meel aad joogtaanba allah idin karaameeyo allah idin sharfo hablaha reer anugu dee hortaa runtaa fiican hablaha waxaan ugu jecelahay walaal adigu ka soco mid baa halkaa iga soo maagayay aday kuu taala adu malaa maxaaraa jecesha anu horta hablaha soomaaliyeed runtaa fiican waxaan ugu jecelay intaanan barnaamijkaigaba dhex galinba hablaha soomaaliyeed walaalnaan ku tuureen wixii soomaalilana walaal cidna ma tuuraba isoo caaya maantao dhan isoo caaya waa ismaaciil daala wuxuu ku leeyay ni wixii soomaalilana waa tuurta walaahi idin ma tuurayo laakiin walaal runtaa fiican anuu hablaha carfigooda iyo udgoonkooda iyo raganimadooda iyo firinimadooda aan jecelahay waa hablaha daraawish ama isoo maaga ama iska daaya anuu hablaha daraawish si gaara baan u jecelahay taraawish waayo waa reer sool qayb ka mida sanaag oo sanaagta koonfureeda reer buu hoodle ni raggiina walaal haygu hinaasina anigu dee ayiidiina way ahayd oo aabbahayna way dhaleen dabcan aniguna si gaara baan u jecelahay waayo hablahaas waa hable fariida waa habla soomaalida kale waxbay dheeriyiin oo ragannimo fara badan ayaa hablaha soomaaliya dheeriyiin iga raaliyaad intaasuna waa in kaftana maasha allah walaalayaal caawa hadaba waxaan soo jeedinayaa oo barnaamijkii ku saabsanaya bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sayidina maxamed wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin hablaha reer sheekh isxaaqo duhriyad baynu isku nahay idinkaa ideeriyey aniga iga xanaaqina anuu hablahaasuna waa hablay mudrisnahay waana jecelay okay maanta xukuumaddeena ay hogaamiyaan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheer waxa ay soo daayeen maxaabiistiina geexaneed indiya oo tiradooda lagu qiyaaso 3-4 waxaa kaloo ku soo xiga
maxaabiista maanta 3 iyo 4 waan arkayaa qaar heesha qasaaqay imka waxa uu life-kii ka baxay iyo qaar kale oo meelaha kale ka soo jeeda. Waran waa hablaha reer Puntland waa jecelay, kuwa Soomaaliland waa jecelay, maladiba waa carartay hablow, dhammaantiinbooda waa jecelay. Waa hablaha daraawishnimo dee iyaga gobonimo way ka soo jeedaan oo waa hablihii daraawish oo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mare ee ku magacaabnaa airportka buu hoole ragu kibirka waa lagu faa iyo daraawish bay ka soo jeedaan intaasoo ma iga carraysan. Okay, maxaabiis walaalayaal 3 iyo 4 oo laga soo daayay India waxaa ku suntan oo guusha iyo gobonimada wale madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa uu hoggaamiyo isaguna xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. 3 iyo 4 maxaabuus baa laga soo daayay meesha lahaday India waxa ku xiga oo iyagana insha allahu tacaala dhowaan la soo deyn doona. 3 iyo 7 maxabuus oo laga soo deyn doono India. Soomaali, billaahi calaykum, ilaahay baan idinku dhaartay, miyaa maamulada ka jira Soomaaliya weli qof maxbuusa oo overseas wax ka baxsan Soomaaliya, xitaa ifan dowladda ay idhaahdaan dalis baan lahay Ethiopia, miyay soo daayeen? Waa maya ana jawaabta su-aasha jawaabtiis idinka jawaabay. May soo deen, laakiin maanta waxaa soo daayay madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa ku xiga horena waan idinku sheegay maxaabiistiina geexinayd dowladda la yidhaahdo Uganda ee caasimadeeduna tahay Kampala ee East Africa dhowaan insha allahu tacaala horena waan idinku sheegay dee qolyaha ana aaminsanayn oo iska socda. Wallaahi dii ilaahay cadaaba maalin dhow bal inta markhaatiga ii furaysay wallaahi bishaara Khaliif Cali waa fariid gabadhaas waa reer gabadh reer Puntland laakiin daraawishta waa garanaysaa waa fariid fariid dhashay waayo wax liska xaysanama qurux badan ilaahay baan idinku dhaarshay goormaan idinku nidhi aniga iyo saaxiibkay Abuwaan Cabdiftaax Bowdheri Abu Bowdheriga caashaqa ninka aan maansooyinkiisa ugu jecelahay walaal iska cafimkaas nimada cayda walaal haleha walaal anigu waxba kuguma hay aniga qotalkii caaya walaal waan iska daayaa laakiin iyagu iska caaya be Abuwaan Cabdiftaax Bowdheri waa ninka ay ka mid yihiin maansooyinkiisa moogtahay daraawish waxaan ugu jecelay maansooyinkiisaas oo dhan markuu wada wado moogtahay daraawish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roobeelay maxaan ku jecelay daraawishta dhiiggiigana ka soo jeeda waa dadka qaar bay nin muxuu daraawisho ammaanay qaar reer daraawisho fara badan oo soo caayeen oo iska jiran nimey uu kun jeer baan idinku soo celiyay ayeydii oo aan dunida ku jiray laba ayaa lahaa ayeydii hooyo iyo ayeydii aabo ayeydii hooyana waan jeclaayo ree faraxsuminay ka soo jeeday soomaali horta caawa maxaa khalday walaalayaal dee inta haddaan ha laba waxaad igu odhanaysaan dad baa cayda walaalayaal imika macaawa ma dadban caaya ilaahay bay ku dheertay mise soomaali un baan ka hadlayaaba anigu walaalayaal daarood iyo isa iyo hawiye iyo raxanweyn ciise samaroon digile midhifle wallaahi isku mid been waynu sooda dhalan waynu kala guursanaa nini inan iyo abtigii been inanta wallaahi macaa gabooye waan ka guursanayaaba inanta gabooye ta ciise ta samaroon ta daarood ta isaaq ta hawiye hawiye odhan iskuwada duub ta digile midhifle ta raxanweyn wallaahi waa walaashay waa soomaali mar hadday aanu luuqadda ku wada hadlayno waayo luuqadda soomaaliga waxa ku hadla qof soomaali ah wallaahi dhammaantiinba waa walaalay waan jeclahay calankaas aan madaxa ku xidhanahay baa iniga wada dhexeeya dhammaantiina waa online haddaba walaalayaal iga raali ahaada Cabdiftaax Bowdheri waxaan ku jeclahay maasadiis idhaahdo moogtahay daraawish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roobhelay waayo laba ayaam soomaali ayidii hooyo waxa la odhan jiray xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sawiin kun jeer baynu ku soo celiyay Faarax Sawiin wuxuu ahaa ninkii soomaalida odhan jirtay garta inay Sawiinaha loo geysan jiray gaasaray innaga walaal iga raali ahaa qofkaasoo hayso dhex karan bilaa calay gaasaray innaga yeyna kala guraayay inay Sawiinuhu ahaa waa xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sawiin ninka odayga ahaa maanta ka degay maamulka Soomaaliland rumaanidii sheegay
hooyadii waxaa loodhan jiray oo mutulaheeda markii biladhiig lay geeyey anigoo yaroo laba sano jiray. Hooyadii waxaa loodhan jiray Sinaayo Marian Saleban Faraxsan Weyn. Dee halkaa reer Faraxsan Weynaha waan wadaagnaaba Sinaayo, cidnayga ma xigto. Kuwan maanta meesha haystana walaalayaal, cidnayga ma xigto. Ayeydii haddaba aabara gabadh waxay ahayd Cali Kariya oo reer Shawa daraawiish be, waanay jecleedo maasha allah. Markii aan burca ugu tegi jiray wallaahi faraqeyda islaamu waxaa faraqo an waxba igama galin, cuqdadna maqlo. Ayeydii kaaba oo Cali Kariyaheed oo reer Shawa ahayd, wallaahi waxaa faraqeyda aabahay bay dhashay, faraqeyda waxaa qof ugu jira ayay furi jirtay burco. Dee walaaladii baana aasay maasha allah oo burca ku aasay. Maxaanu kalana Cali Kariyaheedo dhulbaanteedo Cali Kariyaheedo reer Shawaya ayeydii kaaba, waanan jeclaa maasha allah. Ilaahay jana firdowsahagii oo allah raxmaanka ha u naxariisto. Ana walaalay markaa dhammaantoodba gobolada gobolka la yidhaahdo Togdheer galbeedkiisa ee burco ee meesha la yidhaahdo Oodweyne iyo anigoo Beer inooma kala qaybiyaba, ama degmada ugu ballaaran waa Beer iyo Beledhigii meelaha waan ka soo jeeday, aabahay baa ka soo jeeday. Awoogeygii aabahay dhalinay dee hooy aabahay hooyadiina wax ka soo jeeday Boho. Allah daayo, Allah karamay. Hadaba intaan walaal intaasan ka baxaya, dadka qaar bay gudahnay Soomaa cabd sanan cuqdad baa hayso dad bu nicibi, waanan ugu cidna ma nibici dhammaantood ummadda Soomaalida waan jecaa. Walaalayaal maanta xukuumaddeenan uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay Indiya ka soo daayay. War walaal ka soco faqashtii waxaa uma joojinaya walaal, way iska xadiya waano, way iska xanuunsanayaan. Walaalayaal waxay xukuumaddeenu maanta ka soo deysay meesha la yiraahdo Indiya 3-4 maxbuus, wallaahi 3-4 maxbuus. Qaar baa reer Togdheer ahaa, qaar baa reer Shaqsaaqaha, qaar baa reer Burca ahaa, bal ilaah baan ku dheershay in xayawaanku ilmo xayawaan yahay. Qof ka hadlaya arki mayse, war su-aal baan idinaya qaar kuwii naalka ay ku soo jiray le faqashee faqashow. War Muuse Bixi miyuu qof idinka soo daayay? Ilaah baan ku dheershay Muuse Bixi shalay buyin. Miyuu Axmed Siilaayin weli qof Soomaaliya oo Yaman ku xidhan oo Seychelles ku xidhan oo Indiya ku xidhan oo ku xidhan Ethiopia, miyuu weli qof soo daayay? Sunigii sugin Suudaanna waxa lagu soo daayaa macal. Anigeyga cabsanaha Suudaan waa laygu xidha, anigiyo qaar kalo fara badan anka Faransiiska muuda joognaa wey wali casho Soomaalimana lagu soo dayn jiray. Ilaaha baan ku dhashinta Ilaahay ka baqataan oo aad sujuudaan oo dad Islaama aad tihiin. Miyaanay Axmed Siilaayin soo daay? Miyaa Soomaaliyeen soo dees? Xasan Sheekh Maxamuud Abdi Barre soo dees jiray. Maantana waxa soo daaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Xeer. Allah karamay, Allah sharfo. Waxay ka soo daayeen 6-4 maxbuus. 6-4 qaar baa reer Togdheer, qaar baa reer Soola, qaar baa reer Sanaaga. Waa inagu Sanaagna waanu sheeganaa, Soolna waanu sheeganayna. Wallaahi way soo daayeen walaalayaal. Haddii qofka dee aanu xanuunsanayn maasha allah. Waxa kale oo la soo daynayaa oo bilahan soo socda iyaduna foodi nagu soo haysa, la soo daynayaa 73 maxbuus oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed gobol kastaba ka soo jeeda, oo 18 gobol ee Soomaaliya, haddee tahay Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Togdheer, gobolka Bari, Mudug, Sanaag, Sool, Awdal, intaaba way leeyihiin. Wallaahi waxa uu u shaqeynaya oo soo deynaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waan walaal iga tahay, waan iskaa sheegatay waxa walaaladay ku talaa qofkaas ni walaal waan iska tahay, waayo dee inta qofka xanuunsanaya halka igu jira Ilaahay baa soo hadin doona. Waan iska deynaya madaxweynaha intaas u sameynay. Waxa kale oo walaalayaal guule oo aan guul aan la tafiri karina hawadii Soomaaliya xaggee laga maamuli jiray? Waxaa laga maamuli jiray hawada Soomaaliya Kenya, bal ilmaada reer inay xun yihiin nimanka xanuunsanaya maanta ka xun horumarka Soomaaliya, waayo waxay ku xanuunsataan horumarka Soomaaliya. Hawada Soomaaliya Kenyan iyo madow iyo Afrikaan baa ka maamuli jiray meesha Nairobi,
maantana waxaa laga maamulayaa meesha la yiraahdo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caasimadda ummadda Soomaaliya. Taa waxay ku xigtaa siduuna wax xaqiijiyay oo isagana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo oo aan leeyahay Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo madaxweynaha maamulka Galmudug ninka lagu magacaabo Xaaf Cafiye Saame. Xaaf waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan ka hadlay iyo bulshadiisa, inkastoo walaalayaa aan caawar rabay inaan halkaa uga mahadceliyo intaanan barnaamijkaygaa sii horgalin, aanan sii dhex gelinba, weliba waan carabaabayaa, waayo geesinimadii aan markii horeba ku soo aan ku carabaabay ama aan ku soo hadal qaaday beesha walaaladii ee Hawiye, ee Hiraab, ee Habirgidir. Walaalayaal, waanan jecelahay, I love you so much. Walaahi inaanu walaalayaal si daacada baan la hadlay. Haddii aad tihiin walaalayaal rag iyo dumarba beesha Habirgidir, Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo. Haddana cabsanaan si tilmaanahay marar badan walaalayaal waan soo hadal qaad, laakiin se waxaan caawa halkaa dhowr boqol oo qof baa idaawanaya oo Soomaali oo dhanba. Wallaahi waxaan idiin qiraya intiina halkan iigu jirta anigu ma aqaan inta followerkaya qabiilay yihiin, wallaahi ma aqaan. Waxaa doontaanba aadigu wallaahi idin Isaaq idinkaaga fiican, Isaaqu walaalayaal way soo caayaan, qabiilkayga way bedelaan, nasabiyadeeda way bedelaan, cayday doonaan bay geystaan beesha Habirgidir. Walaaladii bay tihiin, wallaahi waan idin jecelahay, waan idinku khaldamay. Caawana mar horena raaligelin baan siiyey, laakiinse waxaan caawana ku soo celinayaa waxa iigu jiray Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee gobonimada badan inaynu ogaanaba qurux badan. Aniga walaalayaal halkan ii dhiga, Isaaq halkan ii dhiga, Taarodna halkan ii dhiga, Hawiyena halkan ii dhiga. Wallaahi waxa iigu jiray kumanaan shoo Habirgidire dhammaantood mid telefoon iga soo garaacay markaan telefoonkii qoray, iyam qaar iga soo igala soo hadlay, Allaahu musta'aan maasirka wax iga soo diray, wallaahi gubad dhammaantood qaar halkaa weligii bay igala soconayay oo Soomaalimay igu taageeray bay kula cabsanaano. War waanu ku jecelnahay, war anaga daayir shida muslinnimo qusayo, war anaga Cabdiraxmaan Shakuur shaqo kuma lihin, war anigu nimin Habirgidire baan, war dowladnimadaanu jecelnahay, war Soomaalinimadaanu jecelnahay. Waa taa maantaba weliba markhaatigii maragii waxa furay Soomaali, Soomaalida kana la hadlaya. Billaa calaykum xumaatumu wanaagsana, waad ogeydeen markii madaxweyneenu uu marayay gobollada Galmudug dadkii soo dhoweynayay, hadday dumar yihiin, hadday curyaan yihiin, hadday rag yihiin, hadday wax kastaba yihiin, walaalayaal ilaa cadaado dhuusa mareeb gureceero maanta joogay, waxaa dad soo soo dhoweynay Habirgidir bay ahayd. Allah idin karaami, Allah idin sarfo. Aniguna walaalayaal waxaan idinka codsanayaa gobolladiinana waan iman doonaa cafiye misaamax, Allah idin karaamiyo, Allah idin sharfo. Intaasaan iyagana kaga baxaya, laakiinse kuwa aanu anigu meel ka soo dejin, wallaahi idinkaa ka fiican, kuwaasoo way gu dambaabaan wax gay doonaan bay gu soo sameeyaan, aniguna halkaasaan ka hadla. Maasha allah, Soomaalina way israacaysaa, ama Habirgidir ha noqoto, ama Hawiyaha kale ha noqoto, ee Abgeel ama Murusta ha noqoto, ama cid kastaba ha noqoto, ama nimanka degan Buulabarde iyo Ceelbuur iyo meelaha noqoto, ama Daaroodba ha noqoto, ama Isaaqa intooda wanaagsan ha noqoto, walaal Soomaali in yar oo xunbayn gu dhex jirta intaasaanayna baabbiinaysa. Wallaahi siyaasi xun uunbaa inagu dhex jira, inaan Soomaalida wallaahi qabiil sidiisa u xun inaan u jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo, wallaahi maanta hadduu Hargeysa tagayo Burco, kuwa maafiyada iyo Boorami ayuunbaa tashuush ku furaye ummadda Soomaaliyeed, wallaahi way jecelin oo wallaahi way jecelin oo anigu waan jecelahay, oo kuwa Burco jooga waa jecelin, oo kuwa Hargeysa jooga waa jecelin, oo dhammaantood waxay jecel yihiin Allaahu musta'aan, waxay jecel yihiin Soomaalinimada. Intaan halkaasan kaga baxay, haddaba walaalayaal horumarka maanta Soomaaliya ka socda, isagana waxaan aad iyo aad aan dabcan ugu hambalyeynayaa duqa magaalada ama gobolka Banaadir, dabcan waa gudoomiye iyo maayadku noqday ninka la yidhaahdo Taabit, wuxuu inoo dhisayaa bilicdii, wuxuu soo celinayaa caasimadda magaalada Muqdisho ee ah
عاصمتها أمت الصومالي إيوه دوينكي طبعا وحك روح حكومتنا يكشغين يسعور عليها إنه يسبقص ما فيعنا حكومتنا ما تمدحوين فرماتش وهو قامنية وحيس فهمين وحديد دو أي ليلات ما مولادي هتاي تهي بلان هتاي تهي سنة هربين كسو عليي قل مدوك هتاي تهي كونفور قلبات هتاي تهي تشوب بلان أو maamul kasta oo wixii ka dhiman tabaan ay u qabanayso haday tahay airport haday tahay wadooyinkii haday tahay horumarkii ay u baahnaayeen waa guul iyo gobnimo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaamiye madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha oo ka yahay ninkii fariidka ay u soo xirtay gobnimada iyo horumarka Soomaaliya dhimaantii noo shargareey رئيس الوزراء حسن على خير والله والله من نودع هذا وحي كشقيني هو مركز صومالي رئيس الوزراء حسن على خير هالنورال إذا حويني محا عبد الله فرماج هالنورال عدو جود وهاتشبان عدو جود وعدو جيجي وعدو أمضى صومالي وحي كشقيني إني هو مريان حتى ما مرضى صومالي هدو يهي ما مركير شبله بدلان قل مذوق كونفر قلبت الله مستعان شبلان حتى سومالان ديه ديه وقلادان وايكوا كوح ما فيه بافتو بطي باچت كود ويقولين وحا كلاق قيب قادانيا او يساقونا عن رول كيسي يكالينتا وقادانيو ان اللاو كرم وان لانا دفير كرم وسير كماليد نيكا لغو مقا عابو مستر بيلي والله مستر بيلي وانيكا كبيديي نيكا عقدتا يا حانونك لوينادي اي لغو مقعابو بروفسور بروفسور كغساري اي لغو مقعابو بروفسور احمد اسماعيل سمتر وانيك كبدي اسكو بيل بيكسو چيدان اسكو بيل بيكسو چيدان لكن نيكا استابا نيكي سالو هلا وفريد فريد علي وقيسي نيكا لغو مقعابو مستر بيلي والباكو العاتيو نقولها وانيكا كشقي وانيكا واردنو هلا لاغ نو هيستي لكن وحو تغالميا صومالي مستر بيل وحو تغالميا شرفت صومالي وحو كشقيني انترناشنال كامبينس بو كشقيني لاغ نو ما باهنا لكن سما تو وحو شقينيا صومالي نيمو وانيكا غير جليي انا ويل بانك اي اي ام اف تي هايده لو مغعابو International Monetary Fund IMF ولا ينشر ينشر غري وانت حن ولا رون سيناب وانت حن ويجي سور شدابا نيك اللي هذا بيلي وانيك السبب تاها إن IMF تو أي إنك ديسو لعيوجي سوماليا لقولها طلبات السبب تاها إن سوماليا وحل الجليا أي نقطة ترانسبرنس أو مشروع كستيو contract kastaba wixii loogu talagalay ama halkii loogu talagalay uu dhigo isagoo la kaashanaya khibradiisa aqoontiisa experience-kiisa iyo daacadnimadiisa allah haday ninka leedahay maasha Allah ninka leedahay Mr. Bailey allah haday wana reer qoyi aan ku faanay anuu qoyi oo dhan ma kala jicli ama reer boor ma aha ama reer laas aanado ama reer gibil Soomaalida kala halkayga taawana sir conference-ka وحالا انتهي لا يعبنا ولا ليال أنو عبد سلان شتلمانهان عبد سلان شتلمانهان أنو قوي بانك سوتشي ده لكن قاري دي بيويشنا لكن وحي وقوي أنو قبيل واقين أهدو دونو سناك بريك سوتشي ده ورسنجلي هذا أما ربانت هذا أما سمرون هذا أما عيسى هذا أما قوي هذا فيفا هانو رادان وايو اسخو دطبان نايس كميل بانك سوتشي ده دين تاسبان ولا ليال انتير الله شده أيانو إذكي حسنان لكن صومال نمو أيانو اسخوش عمل waa horumarka uu ka wado dhammaan maamul goboleedada Soomaaliya haday tahay wadooyinkii haday tahay alaa mustaan waxa karo inta ay noo dheer alaa mustaan meesha leedahdo war war haa u jawaabina kuwa halka ka caytamaya aniga war qof caytamayo halka ka hadlaya taaniga wax bay dhimaayo isaga iska xanuunsanaya Soomaaliland buu ku dhimaya iyo xanuun war Soomaaliland walaahina in bisad soo deyn karin oo bilaha oo talaahina in bisad soo deyn karin oo aanay qofna meel soo deyn karin haddii Soomaaliland walaalayaan oo soo noqon doona bal shirkadahan Chinese ka
waxay macalintii ka dhameeyeen Soomaaliland, Puntland, meelaha noocaas. Laakiinse walaalayaal, maanta markay arkeen inay Soomaaliya timi dowlad la isla xisaabtamayo oo transparency, China insha allahu tacaala wuxuu ballan qaaday inuu si legal ah oo sharciyana inuu Soomaaliya uga hirgeliyo mashruucyo la taaban karo oo wadooyinkii Soomaaliyeed ama magaalooyinka Soomaaliyeed uu ka hirgeliyo wadooyin isku xidhaya, hadday tahay Garoowe Boosaaso, hadday tahay Allaahu Musta'aan Boosaaso iyo Ceerigaabo, hadday tahay Allaah inoo daaye Laascaanood iyo Ceerigaabo, hadday tahay Laascaanood iyo Burco, hadday tahay Burco iyo meesha la yidhaahdo Berbera, hadday tahay Hargeysa iyo Deewalaal waana imanaysaa iyo Burco way waxay u qabtaan ma jirto, hadday tahay Hargeysa iyo Boorami, hadday tahay Boorami iyo Seela. Intaaba wuxuu ballan qaaday madaxweyneheena qarankuna insha allahu tacaala sanadka soo socda dabeeyaqadiisa kuwa halkaa ka hadlaya way quusan doonaan. Wuxuu iman doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo degi doona magaalada laada Hargeysa iyo Burco, caasimada labaad ee Soomaaliya iyo caasimada saddexaad waxa isku haysta Kismaayo iyo Burco ama Togdheer. Insha allahu tacaala madaxweynaha qaranku wuu iman doona. Waxaa kaloo walaalayaal gul iyo gobonimo ah shirkad laga leeyahay Maraykanka oo iyadana maanta ay xukuumaddu ay wada galeen heshiis lagu soo saarayo baatroolka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ceegaaga Allaahu Musta'aan shidaal baa ceegaaga, gaas baa ceegaagta, baatrool baa ceegaaga. Sidoo kale Turkigu wuxuu inoo dhisayaa owlad oo aad aragtaanba ciidamadii Soomaaliya waxa ku xigta walaalayaal oo Turkiguna la shaqeeyay inay kala shaqeynaya beerihii Soomaaliya. Marka walaalayaal mucaarad horta mucaarad de walu baahay, laakiin mucaaradkan maanta Soomaaliya maaha mucaaradkii loo baahna, waa mucaarad warxuma tashuula, warxuma tashiil ah. Maxay inaga kale walaalayaal dowladdana waxay u haystaa ma waxaanay dowladdu wadan imka hadlaynaba dhalanteed, laakiin dhalanteed ma noqonayso. Waxaan soo noqon doonaa hadaba Soomaaliya waa qaar baa waxay guureerni war 2004 cadaaladdarada meesha ka jirtaan idin sheegaya niyar oo Madigaanaha. Madigaan walaalayaal waa qabiilka qabiilada kamida degan meeshan lagu magacaabo ama Ingiriisku u bixiyey Soomaaliland, gaar ahaanna waxay degeen meesha laahdo Gabiri. Madigaan ma hadda Madibaan, waa Madigaan. 2004 nin ama shakhsi kasoo jeeda beesha Madigaan oo dhalinyaro ayaa loo dhiibay dowladda Jabuuti. Sidoontay kaas waa dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka jira. Mucaarid iyo maxaafid way ku wada socdaan, cid kama hadal. Waxaa dhiibay ima ninka ah taliyaha booliska imaan ninka la yiraahdo ina fadal baraada imaan ina fadal cala war cadana wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Silaan Wulooga. Maxay uga hadli waayay? Maxaa sidee waay dunida walaal sharci baa jira. Qofka muwaadinka marka uu meesha uu joogo dembi ka galo, halka uu joogo ayaa dembiga wax lagaa qabtaa oo dembigiisa wax lagaa qabtaa. Laakiinse hadday uma jirayiin waayibay nin wata nin muwaadina oo reer Hargeysa reer Kabiile ay ugu gudbiyeen dowladda Jabuuti. Haddii waxa jira wax la international law criminal kasta geyso, dembi kasta geyso, haddii aad dembi geysatid oo waliba dembigaad ka geysatid dalkaad joogtid, waxaa dembigaaga lagu qaadayaa oo wax laga qabanayaa dalkaad ku sugan tahay. Waay haddii ay dowlad madax banaan yihiin kuwa Soomaaliland noo sheeganaya, waay bay muwaadinka reer Gabiile ee qabiilkiis magaciisana soo helatama ee Madigaanka maxay bay Jabuuti ugu dhiibeen? Iska daa walaale, waa waxa jira wax laada international law ama meel tabacan. Waxa kaloo ognahay walaalayaal Soomaali Hargeysa waxay ku qabteen oo ay ka dhiibeen bulsho Soomaali oo waliba haybta ah ogaadeen
وضع صومالي إثيوبيا وح كشتها كجيسته لكن هرجيسه يكون قبتن وح كم إذا هان نمنا يكون قبتن يجونا قبيل كلا هذا شيخه هرجيسه يكون قبتن وح يودي بين أو يكدشين إثيوبيا حركة عالم جانا وح يدقيا مركب محبوس ميل يكون قبتن هدي ماشى عن وكنا بتجلين أو وح لجوي يالي إن هالودي وح حركة إنترنشنال لوجا وها نمكن وها حركة وسكا وسكين بترين إثيوبيا لغو دليني كأوغادين إيه هرقيسة لغو غبطو إيه نيكا الشيخة على دي هرقيسة لغو غبطي أو ليه وعرف واي بيه قدي بيين حرقية عالمي جاها ميني تشيبين مركي أد كده تشيين ميش اللي داهدو تشيشيغا إيني إليه وام حاردة ووكيلا أيو دي بي أنا غنا ولا لغيس بيسي كدقين عالان كاسي ميلك كدقين شرف الصوماليات بي ميلك كدقين gubnimada Soomaaliyeed bay meel kaga dhaceen dhaqankii Soomaaliyeed bay meel kaga dhaceen qabkii Soomaaliyeed bay meel kaga dhaceen diintii iyo dhaqankii ay Soomaaliye waayo Soomaali inta inta halka ku jirto waxaan ka cusanayaa dhamaantii noo sharqay kuna saliya nabigeena Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) sallallahu alayhi wasallam dhamaantii walaalayaal waa walaal data waxaanu gudbinaynaa midiyona waxa ka qayb qaata ilaahay baan ku dhaarshay intina halkaaga daawanaysay share greya idinkuma tacdiyo laakiin share greya kuna saliya nabigeena Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) waayo wa urugo wa calaarxumo in qof muslimiin taargeys laga dhiibo nin wakiilka amxaarada in loo dhiibo marka walaalayaal dhameeyteen barta nabigeena Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) ku saliya Allahu Akbar. Salaam ya walaal. Diin tii Islaam, bil diin tii Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Qof Muslim oo walaalad uu yimi oo ku nool oo tukanaya oo masajid ku sugan. Xitaa culimada maxay? Maxaq yaray ku yirtaa diintii qani. Walaal. The reason why oo buraayi hargeysa oo qaarna u saabatumayaan waa kalimada tawxiid. Walaal madigan maaha madibaane waa madigan. Hargeysa laga dhigay burca laga dhigay masaawliba waxa loo dhiibay walaalayaal kaayga saaraba diga saara walaalay kaas waa qof xanuunsan waa nin weyn oo 40 jir ah wallahi waa xanuunsanaya walaalay waa 40 jir xanuunsan iyo oo ila soo hadii mana inuu ka tokki galay baan maanaayo wano ila walaalay ila abaan ku dhashayno caasa Soomaali ku jirtee nacaala walaalay war waan iska bolo garanaya walaalay waayo uma baahni war diinta islaamka haddii loo bidhay ku taa ashaado wallahi waa garans leh kuwaas diinta way ka baareen ilaa abaan ku dhaarshay Soomaali diinta islaam diinta islaamku maxay ka qabtaa niyo nooca san walaal isayna ilaa min qoyla yaab san absan marka aan ku dhahdo nooca uma jawaabo waayo waa ilma xayawaan walaal inaan u jawaabo diin ma haystaan dhaqan ma haystaan dadnimo ma haystaan raganimo ma haystaan waan iska bologa laakiin ii sheer garay intiina islaamka ilaah baan ku dhaarshay ii sheer garay waa walaal diintii baan ka hal war diinta islaam ama budlaana haw ama galmudugo haw ama chublaana haw ama warawala qalbiga waxba khalad baa loo dhiibay ama ahaw meesha la dhaahdo koonfur galbe ama hirshabeelaha ama muqdisho haw walaal maxaad muqdisho ka sheegaysaan assassination ma lagu sameeyay wallahi tiradii ugu dambeysay waa taa Safiye Maxamed Soomaaliland gudaheed Hargeysa iyo Burco bishii labaad ee sanadkan sanadka horena soo dhaafay registration ka lahayo kun iyo toddobaatan qof oo onolaf waayo waa Soomaali waa ogaadin waa sheekhan ayaa laga dhiibo amxaar baa loo dhiibay waa la dilinima dadka badankood xitaa dumar baa ku jiray uur leh ilaahay baan ku dhashay marka ninka halkaan maanta ay soo fadhiisanay ee reeshaa saaq waa ila yaabtaan Soomaali markaan ku dhawaa waraanigu waxaan waan isku tawaqnay maalo dhan bay la soo hallaan nicbay igala dhimaan waayay cabsanaan jirtaan murtid bay bixiyeen waxaanan garanayn bay bixiyeen walaalayaal Soomaali markaan ku dhawaa waxa maartaa
نمن منافقين او كذابين او كوي عادات لغو فوقينيا او صومان لمدو وحكو صوبرتي او حيوان بلان اولا الولاق ديبيان بلان تاوال هبايدم هورتا صوماري بل نيو اير بانن سينيا صومالي ايقر على هذا كلي اي كلي اذيك حنون كلايد كتربة هورتا نميا مركان ساو صومان لمك هذا مركان ساو وحكا لمك هذا marka dhibaatooba ay adiga ku dhowdahayba oo ninka dulmiga wadaaba aanu ka fogeyn maxaa tabaan timirka oo xuseen maayo inaad mid ka fogood ka hadasho way walaalayaan aniga marka kuu ila dhashay kuu haybti ila wadaagi kuu aan isku deegaanka soo jeedin ay dulmigi isku wada raacsiin oo iyagu dulmigii ay wadaan inaan Soomaalida kalaba ka hadlaba dawaay sheem waaceb maxaan uga hadlayaa Puntland maxaan uga hadlayaa Jubaland ee waliba aniga ay ugu oranayaa Cabsano niyow waad naga baxday ha ka hadli oo goorma ka baxay aniga nasabiyadda ayaga saaray hooyadeena waa nasabka reer Sheikh Saxaaq anuu waa reer Sheikh Saxaaq baa ay ugu oranayaan aamuyo way waa dulmi isku wada raaceen de kama amuso halkaasan ka hadlay talabaad Soomaali ilaahay baan ku dhashay labiye sideetan oday oo meel uu rabay samaystay oo soo shaqo tago xaajiiday ilaan gurisla wada gulaal gurti baa lagu magacaabo way shaqo tagaan subaxdii waxay aadaan meel gulo gurti oo min kun dollar iyo waxna aan sii bishii qaatan qaar kale waa labiye sideetan bal horta xisaabta isu geeyay waa degdeg badan tii Soomaaliyo idinkuna de waxaan garanayn baa tiin walaal kun iyo toddobaatan baan aadaa baa maasanta bal xisaabta meel geeyo qora dan been di sheegay adar tan maxay ka hadlays waa been taabe ka hadlays wallahi inaan u joojin oo bilaa u joojin hatta dumarkoodii qaar baa la waanay anigu qaar bay igu dhahda fidi horan tooray de walaa ku asan markaa tibay ku tiin raashiq saaqo marra waxay wadaasana Cabdisalaan oo nibad kali fidiyooyada qaar aan nagu maagaysid tuur de walaa ku ay ga qabtaa daba anuu jeegan laan tiin aniga waxan haday iga qaban weydaan nabigina maxamed aan ku saliya anuu xaq baan ka hadlayaa marka anigana macnaha ugu dhigaysan maafkay ugu dhigaysan soo idinkan demand team board taageera Somaliland and Nicola Adam Musabbihi Maxamed Kaahin aniga maxay ugu haystaan mar dhawna waxay ugu oranaysaa life kasta walaalay way ugu codsadeen mar run life minka 200 iyo dhowr iyo 600 bay taaban ay daawanayaan 800 qof bay daawanayaan anigu qof i daawaday few iyo waxa kama helo laakiin waaban iska tuurayba way weera soo hadlayaan buraha igala soo hadlayaan hargeysa igala soo hadlayaan walaal rumaan in sheegay qurbaha igala soo hadlayaan waxay igu oranayaan Cabdisalaanow hablihii baad maagtay sidan oran ugu idmi nabi de marka noocaas oo kale ay igu jirtaan aa ka soo anu waar xitaa iyaga soo doonta bal qaybta ilaah Soomaali anigu ma doonto ma badahooda ma galo ma hawlahooda kuma jiro halka Facebook-iga sakaal waa la igu soo balamin bal markaa walaalayaan barnaamijkii iga qaldayaan ilaahba wani walaal wan iska duwayaa ligar hal ahaad intii na Soomaalida jacayl day sharkreya wan iska duwayaa walaal commentiyadooda way barnaamijkiga walaalayaan wan iska baabiyay way tudoona kala xishoona baa halka caawi ugu jira oo igu dhanaa Cabdisalaan dadka ku mashquulay way nabigeenna Maxamed (alayhi salaatu wa salaam) waxa dhibay reerkoodi aniguna anuu maray nabi baana demaba nabigi atisna ma mar karo uma dhowi ma sheegan dawa sheegan karaa oo nabigi (alayhi salaatu wa salaam) allah karamiyo allah sharaf laakiin anagu meel laba kama soo karo waa nabigu wiiga sharaf badnaa wiiga udgoon badnaa wiiga dulqaad badnaa wiiga karti badnaa wiiga karaamo badnaa inta ma sheeganay laakiin walaal balaay kala haysteen iga raali hab walaalayaal Soomaali bal xisaabta isu geeyo labiye sideetan oday ayaa meel soo fadhiya labiye sideet ka oday waxay ka soo jeedaan gobolladii Ingiriisku gumaysanayay qabiil kasta way leeyihiin harti bay leeyihiin isaaq bay leeyihiin ciise leeyihiin samaroon bay leeyihiin gabooy leeyihiin okay kuwaalka ay ka dhigtay labiye sideetan kalena baarlamaan bay ka dhigtaan meel bay soo fadhiyaan iyaguna okay waxa kale oo ay leeyihiin 500 ay maybe inta sirdoonkooda waa inta wasiirada waa inta ku xigeenka waa inta
agaasimayaasha waa ay li intaas waa bembe afufa kuma kalsoon balina filinimadu itxaan tahay intaas oo walaalayaal been ka soo afuftay hargeysa iyo burco oo hayb kastaba leh oo xitaa reer buurimo waa isku jirteen aniga halkaa intay la socoto anigu waan jeclaa laakiinse markaan ka hadlayo dii taageera anigu walaalayaal reer buurimo qayb baad la socota awdalay reer awdaro qayb baa munaafiqiinta la socda reer sanaag baryo ama sanaagu qayb baa munaafiqiintiina munaafiqiinta la socda la socota waayo way ku jiraan golaha guurtida wasiirada way ugu jiraan baarlamaanka ugu jiraan reer soolow qayb baa munaafiqiinta la socota anigu laakiin walaalay walaa kasoo horjeeda in wax kalaan laguma haystaba waxaa la doonayaa inaan korkaxaadiyo oo aanan ka hadlay intaas oo munaafiqiin oo maalin kasta miidiya soo taagay oo tv-yada ka hadla oo beenaalaya oo munaafiqiina way ku kalsoonaan waaye aniga waa cabdisalaam jitilmaan oo halkaa keligii ka dhawaaqay oo alaa ka qaylinaya oo reer sanaago waa nidiin baana war igula soo biira midnimo qarag war halkan iyo bej barnaamijka arta horta igula soo biira war igula soo biira reer awdalow barnaamijkanan wado reer soolow igula soo biira anigu macayla khaatum istid waan taageersanahay waa dadkaygii wixii nimankaa ka soo horjeeda baan waan taageersanahay igula soo biira igulama soo biirtaan halkaasaanan ka qayliyaa midnimo qaran baa la yidhahdaa waa taqaana barnaamijka arta horta anigu soo jeeda aniga qaar baa laga soo daayay halkaasay ka wada hadlayeen cabdisalaam deeyi daaye haddii aad faridatiin haddii nimankaa sugeysiyiin maxaa aniga isoo doonanaysa walaalayaal waxaad aragtaan marka had iyo jeerna facebook ku soo qoro haddaan cabsanaan jitilmaanahay qoraallo fara badan iga raali ahaa qoraallada fara badan walaale dabcan nin qofka raranka ku taagan ama raranka waxaa la raranka marka dabka dhuxushaa la aaso ee dambasiyo wax lagu dido raranka ninka ku gubta uunbaa dareema soomaalidu inan kale ciyaar bay moodisaa war ninkan muxuu la qaylinayaa maxaa sidan war dumar rag waxba odhan maayo habluhu haiska noolaada ayaa laygu belimi qofkan la hadlaa baafkuu taagaya kuwaan ehelka ahayn kuwaan qaraabad ahayn qaataba anugu maana hargeysaya burcaadi ku imanayaba warkaasa laydi daba taagay meel car burca kaale car hargeysa kaale sida maxaa laygu haysta waxaa ku dhay ee walaale rumaanin sheegay caawa waxaa ku dhay ee dadkaas ugu haystaan waxa weeyaan markii hore badahooda maan geli jirin maan maagi jirin ilaahay uu arkayaa uu maqlayaa waxaan ka hadli jirin soomaali waa mid waa walaal dadkii ogaa anista inantaa anisi lehday bay oga soomaalidu inama lmuminiin ekuwa waxtasmiu bixablaha jamiican intaasaa laygu qabsada denimiyo marka lagu dhibaadna waad u jawaabaysa way marka dhahdo anigu soomaali baana sinjigay guudii sumadeeda gaarkaaba soomaali weeyaan halkan soomaali baan kaga dhibanayay qabiilkaygu waa soomaali ee lagugu soo caayo ee lagu dhaahdo soomaalinimadii dabana waa inaad raadisaa ortodka maxaas ku haystaan waayo xilligii casr jaahiligii ee xilligii nebi ibraahim asnaan baa jiri jirtay oo qoomkiisiba raaceenba dabana nebi ibraahim aniga iska daayay nebi ibraahim baa maalinta dambe intuu cadhooday oo uu dadkii arkay inay kabasii jeedaanba ayuu asnaamtii caabudayn buu intuu seef qaatay buu kurka wada gureeba dabana asnaamta kii ugu weynaa ayuu seeftiisii qoorta u suray wuu soo raacay misay ku dhahay nebi ibraahimow calayhi salaam adiga asnaamteedan laayay oo dhibta noo geystay misuu yidhi dawaa kaasa ninkeeda caabudiisa kaasaa idinku weyn daha idin sheego anigu walaalayaal waxaan qaba horta waa dadkaas waa dad muslima way tukadaan masaajidadana way galaan masaajidada hargeysa ugu waaweyn iyo mustajaamac salaadaha jimcana way tukadaan kuwoodan qurbaa jooga ee meelaha joogaana ilaa hablahooda way tukadaan laakiinse walaahi inaan dembi ga raacin haddaan idhahdo siilaanya way caabudaan salaamaangaalna way caabudaan musabixina way caabudaan maxamed kaahinna way caabudaan aniga og waayo anigu isaaq saaqnale baan soomaa rumaan sheega way caabudaan caadi waxay ku odhanayaan waa aayad waa rasuul ilaahay soo diray marka kutaa war ninkani salaamaangaal dowladdii soomaaliya wax ku nooda siilaanya dowladdii soomaaliya wax ku nooda maxamed kaahin iyo musabix dowladdii soomaaliya wax ku nooda war nimankani waa beenaalayaan soomaali bay nagu dirayaan marka kutaa qoreen maya ee waa rasuule waa weliye ilaahay soo diray taaniguna waan diiday intaasuu maan isku haysanay maxaa kuyaan ololahayn markaa walaalayaal ummadda soomaaliyeeday nimankan halkan hargeysa iyo burco jooga
majority-gooda anigu dad badan wanaagsanna waan ogay, laakiinse majority-gooda waacay, maxaa laygu soocay? Waxay ii bixiyeen waa murtad, waxay igu dhaahdaan oo kale waa khaniisi, waxay igu dhaahdaan dee gabooyo aan jecel, gabooyo waa dadkayga, samaroon waa dadkayga, maalinba qabiilkayga duwan, xataa inay saaqnimadii iyo habarjecnimadii way igu dhileen. Marka ummadda Soomaaliyeed haddaad dad dimiir la tihiin oo dad caadiya tihiin, war nimankani dadkan waxay ku wadaan wada khaldan oo aan diinta Islaamka ogolayn. Aniguna waxaan ka soo horjeedaa oon ogahay waxay ku wadaan waddadii Falastiin. Falastiin walaalayaal, ilaahay baan ku dhaarshay, yuhuuddu waxaa la yidhi guryaha ka hoose ay kirisan jirtay, dabeedna Falastiinna ka saray ku jiri jireen. Maanta maxaaraha halgeysaya burca haysta, dabeedna waxay odhan jireen war waanu duminaynaa guriga ban ogaba qofkaagan Falastiinigaago, hadhowna Israa'iiliga ilaa xagga hoosaleh isagaaba la wareegi jirayba. Taas waa okay. Intaasumaan isku haysana, wax kale isuma haysana, anugu waan jecelay, laakiin iyagu way necbin. Markaan anagu meeshaa qabsadana, insha allahu tacaala Soomaalina way israacaysaa, dowladnimona way helanaa, calankaasaana guulaysanaya insha allahu tacaala. Calankaa Soomaaliyeed wallaahi kaasaa guulaysanaya, inaanay kan iyagu waayo kaayaga sameeyey wallaahi kaasaa guulaysanaya, oo billaahi kaasaa guulaysanaya, oo tolahi kaasaa guulaysanaya, ama diidaamaha diidina wallaahi kaa buluugaabeen xaq u leen, waayo kaa waxaa ku midaysan Soomaali oo dhan, xitaa kuwa aan maagaysaana leedihiin waa habargida, waa hawiyi, waa sida walaahi kaasay aaminsiin. UNC bay idin lahaayeen, dowladdii maxamed saad barre way idinla rideen, caydiid baa ka mid ahaa Soomaalinimadii mid diidana. Idinku maxaa Soomaalinimadii u diidantay? Maxaa caalamki uga carraysan? Kuwa ekaada burucaa leedin, hargeysaa leedin, iyo berbera ceere gaaba shaqo kuma leedin, boorame iyo awdo shaqo kuma leedin, laas caanood shaqo kuma leedin, war dulmi baa wataana, dulmigiyaa diideen dadka ku samaynayna. Walaalayaal, waxaan barnaamijkii ugu soo gabagabeynaya oo aan halkan isagana fariin ugu gudbinaya, anigoo ku hadlaya afka midnimo qaran, ku hadlaya afka walaalkay Cabdifataax Bowdhari, aabwaanka Bowdhariga Caasha, waan aad iyo aad u jecelahay oo walaalkeen abku doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkaiyo dadkana faqaanay si wixii la arkaayay namidee si ujeedo waa Fariid Cabdifataax Bowdhari, waana walaalkay. Waxaan halkaas isagana fariin u marnay maayirka Boosaaso oo lagu magacaabo, waa maayirka Boosaaso meeligaya qora, magaciisa waxaa la dhahaa Yaasiin Mira. Walaalayaal, anigu waxaan ka hadalnaa haddaan midnimo qaranahay aniga iyo walaalkayga Cabdifataax Bowdhari, burcu ka hadli karaa, argiis ku hadli karaa, cidna kama laha. Aniguna Boosaasaan ka hadlayaa, Cadaadan ka hadlayaa, Kismaayaan ka hadlayaa, Muqdishaan ka hadlayaa, dhulka Soomaaliya dhammaan ka hadlayaa. Boosaaso walaalayaal, garoonkeedii stadiumkii Spartima ma taalaan ku daba qoliyinaad leen guunistay, anu waxaan oranaya meesha kubadda lagu ciyaaro oo burbursanta. Maayirka Boosaaso wuxuu xayeysiya oo marba isku soo sawiraa garoon ay niman ganacsadayaala ama stadium ay samaysteen niman ganacsadayaal oo dhalinyarada reer Boosaaso ama dhalinyarada reer Buulan lacag lagaga qaado markay galayaan. Maxuu dhisi waayey garoonkii reer Boosaaso ama magaalada Boosaaso? Waayo cashuur buu ka qaadaa hablaha, dadka uu ka qaadaa, ilaa dumarka iyo haweenka suuqa fadhiya. Muxuu gada ninka la yidhaahdo Maayir Yaasiin Mire? Ma wuxuu shaqeeyaa Professor Cabdiwaligaas? Isaga iyo dhaqaalaha ka soo baxa Boosaaso waxaa kala qaybsada. Waa Cabdifataax Bowdhari afkiis, caawa anigu waa Cabdifataax Bowdhari baan, gebigaygaba afkii Cabdifataax Bowdhari baan ku hadlayaa. Waxa kala qaybsada waxa Boosaaso ka soo baxa maayirkoo la yidhaahdo Yaasiin Mire iyo guddoomiyaha gobolka Bari oo isna dhadal yidhaah iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdifataax Bowdhariina wuxuu yaqaanaa Cabdifaaruq, anu waxaan leh laakiin Cabdiwaligaas. Waay inta ay wadooyinka Boosaaso way burbursayn, stadiumkii waxba looga qaban maayo, garoonkii waxba loogu qaban maayo, war lacagtaad ummadda ka ururinaysaan ma waxaa u urursataan dhado iyo Yaasiin baan la hadlayaa Mire? Ma idinkaa urursadaan? Mise waxaad ugu tala gashteen inaa ummadda wax ugu qabataan? Maxaa ummadda garoon ugu samayn weydeen? Dhalinyarada garoon ugu samayn weydeen? Talabaad, ninkaagan maayirkaayo intaad maalin kastaba isku soo sawiraysid oo aad xayeysiinaysid,
garoon nima ganacsadayaal ay dhisteen iyo stadium iyo kubad meesha kubada lagu ciyaaro ama isbarbarinto ay niman dhisteen shirkada maxaad u dhisi weyday oo waajib wuxuu kaa saaray kareer ka boosaaso maad kaa dhistid adeer ummadda soomaaliyeed anagu nin kastoo munaafaq nin kastoo corruption ama burcaag soo jeeda ama hargisaag soo jeeda ama mugtiyaag soo jeeda haddaan nahay reer midnimo qaran waxaanu ka midaysanahay inaan meel ugu soo jeesan ummadda aad dhaqaalahoodii lacagtooda urursanaysa waa inaan kaagaa yaray adiguna maayerka reer boosaaso adeer ummadda wuxuu ku qaba indhahaygu way ku hayaan midnimo qaran way ku arkaysaa dowladda soomaaliyeed way ku arkaysaa ummadda soomaaliyeed oo dhan way ku arkaysaa damiir xumo waa kuu damiir xumo inaad maalinba isku soo sawirtid garoon niman shacab ay dhisteen garoonkii adiga xilku kaa saarnaa ee aad maayirka boosaaso u ahaydna inaad waxba ka qaban marka walaalayaal annagu haddaan nahay midnimo qaran waan idin jeclahay dhimaantiin ummadda soomaaliyeed aad aad baan idin salaamay walaahi soomaaliyeedna way salaacaysaa ama hargeysaa noqota ama burco dhalinyaro soomaaliyeed jaamacadaha dunida dhiganayana baaqaanu diraya waxa weeye dowladdiina u duciya hana niyad jabina falastiin oo kalena ma noqonin anuguna haddaan cabsanaan jatalmaanahay iyo dhalinyaro kale oo ree hargeysay reer burca wallaahi waxaan soo raacaya oo dadka waan ogahay reer sool iyo reer sane iyo reer awo dowlad la-aan baa lagu cabrinaya markay dowladda timaado wallaahi oo billaahi oo tollaahi ciidankan qayb ka noqonaya ninka koowaad ee qoriga qaadanaya baana allah raxmaankaana inoogu duceeya dowladdeena soomaaliya inuu guuleysto aad aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fiifa soomaaliya waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre noolaada waayo marka madax daacada timaado waana daacad maanta waxaad arkaysaan walaalayaal maamuladii soomaaliya oo dhan xitaa maamulkiinu eedayn jirnay aniga iga cabsanaan jitalmaan xitaan eedayn jirnay inkastoo niman dee xildhibaanaha ay magaca aysteen waad arkaysiin reer dhuusa mareeb reer cadaado guriceel waxa golmudug dadka ku nool oo dhan allah idin karaamay allah idin sharfo wa idinkii soo dhoweeyey madaxweynihii intaasuunbaa walaal anigu cuqdad iyo xanuun kaloo aan idiin qabaa walaalayaal ma jiro madaxweynuhu ha noolaada reer cadaada ha noolaada reer budland ha noolaada reer hil shabeellana ha noolaada koonfur galbeed idinkuna madaxweynaha soo dhoweeya soomaaliya israaca isku duubnaada saas idinku guulaysanin calankaana badbaadiya yaanu calankeenna sunaa baabiin oo meesha ka bixi amxaarana ina naga faa'idaysan madaxweynuhuna waa dacad ra-iisul wasaaruhuna waa dacad xukuumaduna waa dacad noolaada aad aad baan idin salaamayaa hablaha soomaaliyeed ee udgoonka badan ee sharafta badan iga raalihada caawa markii hore haddaan idinku yara khaldamay anugu walaalayaal hablaha ama reer mudug ha noqdaan inoona shaargaraya walaalayaal hablaha soomaaliyeed hablaheegu gob weeyaan waa wada sharaf badan yihiin way karaamo badan yihiin haddaan hablaheegu jirin waxba manaan noqon lahayn waayo waa hooyooyinkay waa xaasaska noo dhaxay waa kuwa wax noo karinaya hablahaygow noolaada inta noolula jirtaba aad aad baan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu